waxa haysan keeda laakiin cabdi ciise ay ku soo biiray hagaa shambeer ay ku soo biirtay hada ana waxa safnaa kuwa soo biiray maayo lacagta ay goonayaan waxa goonta anoo joogo musharax aad ku siinaya xaqiiqatan waa run lacag umbay kaa guranayaan waxay kugu soo biirayaan ma jirto ninka waa Faisal Cali Waraabe waxaan doonaa marka barnaamijkeena caawa Faisal Cali Waraabe muxuu shacabka Soomaaliland u hakraday inaan kaga hadalno talabaadna waxa weeyaan inaan ka hadlo ninkii loo odhan jiray Dr. Maxamed Cabdullaahi Cumar ee wadan waxbarida u qabanay ee meeqaam sare loo yaqaan wasiirka arrimaha dibadda ee hore ee Soomaaliland ma ka noqday goonaysitaagii Soomaaliland dib ma uu soo noqdayo barnaamijkii Soomaali weyn ee xamar ma ka tanaasul okay waa maxay markaasi ma isagoo reer Soomaali oo Soomaali weyn aaminsan buu maanta haddana wadani garay arrinta iyo waxa ka dhexeeya iyo baan doonayna kow inaan ka hadalno iyo arrinta Faisal Cali Waraabe marka hore barnaamijka sheer garay meel fog gaadhsii kuna soo biirbarahayna bulshada dhammaantood sida Facebook YouTube iyo TikTok bal waxaan idin yara daawadsiinaya muuqaal yaro isku yara eeg waxa weeye xusbiga wadani ayaa wuxuu wadaa kaambeyn aniga ku saabsan waa Maxamed Kaahin iyo Faisal Cali Waraabe iyo Cabdikariin Axmed Nuur waxay isleeyihiinba arrimahaasaan bal haddaba doonayaa inaan yara dulmaro horta marka hore intaynaan gelin waayo Faisal waxaan doonaynaa xisbi uu cid in aynu ka hadalno dad badan ma yaqaanaan meelaha waxay u yaqaanaan inuu udub ama kulmiye uu yahay xisbigii ugu horreeyay xisbiga uu cid waa xisbigii ugu horreeyay ee Soomaaliland la aasaaso isagaa axsaabta ugu horreeyay markan dambe ayay xisbiyadan iyo kulmiyahan iyo udub iyo asad iyo saxan iyo waxa la iyo wixii xisbiyaha hartay isagii ugu horreeyay waana aasaaskii dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliland uu cid baa ugu horreeyay taas waa qodob allaha naxariistay xilligii maxamed xaaji ibraahim dagaal noolaa intii aanu dhiman baa la aasaasay xisbiga uu cid way waa xisbigii ugu horreeyay horta taa qorta mar labaad isagoo xisbigii u horreeya ayuu ninka laydhaa Faisal Cali Waraabe wuxuu dhacay saddex jeer saddexdaa jeer ee ka mid ah hal mar doorashada lagama maqal waa lagu shubtay waa la xumeeyey waa la idhacay waa la ikaneeyey waa xisbiga ugu horreeyay haneeyey ee yidhaahdo waa la naga helay Soomaalilandna gamcaha isqabsato horaha loo socday gobonimada iyo wadaniyadda ku sheegay halka ay ka taagan tahay halka xisbiga wadani hal mar uu madaxtooye u tartamay halkii marna uu mashaakilkii u weynaa dhigay doorashadii diiday shan qof ku dhinteen mudaharaadkii doorashada uu soo kiciyey wiili waa laygaga shubtay uu yidhi Soomaalilandna aniga aan doorashadii uu ka dhigay in la shubtay uu Soomaaliland waxaan weligeed fadhicin oon madaxweyneyaal isku qabsan inuu yidhaahdo maanta waa laygaga shubtay in yar kadibna dadkii uu kiciyey ee ku dhaawacmay ee ku dhintay iyagoon halkii ka qaadin dhiiggoogii qalalay ayuu yidhi waana balay tiina kuma aqsan ogolaane waxa uu yidhi baraankii bay ahayd oo waan iska ciyaarano kaftan bay ahayd waxaas oo dhan ayuu gaarsiiyo dadkii halkii kala tageen maanta waad aragtaa way taana waxaad arki kartaa Faisal Cali Waraabe iyo gobonimadiisa iyo daljacaylkiisa iyo inaanu halkan u iman ama aan ku cuno ama aan ku ciideeyo haddii la doortana waa dadkiisii haddii laga hor yimaadana waa dadkiisii muwaadin iyon rageed way Faisal Cali Waraabe weligii cadowga Soomaaliland laguma xanan isagoo ma aragtay leh Soomaaliland ama dhanka ah kulmiye kaba soo qaadba xirsi xilligii uu ka mid ahaa xirsi baa dhuuntay oo la soo heshiiyey qolo hoose markii uu la soo heshiiyeyna wadahadaladii baa ku bilaabmay wadahadaladii Soomaaliland iyo Soomaaliya xirsi bilaabayna waa kuwa halkaa dhigay Soomaaliland afar iyo toban sano kadib hawadii la dhacay Maxamed Xaashi joogo ee wax kasta laga dhacay Soomaaliland oo la beryi jiray oo la tuhmi jiray in iyadii waxbarayso ay tiraahdo nala hadloola way aan odhan maayo kulmiyaba kasoo qaadin oo bilaabay laakiin raggii maalintaa bilaabay wadani weeye maanta ama waa mucaarib waayahay Faisal wuxuu mar walba difaaca Soomaaliland qadiyadeeda iyo qarinimadeeda jeerteen iyo kutuf qadaad weyn kutuf walla weyn kutuf heer wuxuu soo istaagay wiraahda kuwa xamar tagaan waaban toogan lahaa nin rag oo go-aan ka qaata ayaa horta loo baahanyahay
oo allah naxariistay maxaa xaj ibraahim ciyaaroo kale ah oo ka lagu tuhmay intuu qabta mustaafriya wixii ka dhacana waa laga heshiinaya. Haddaba faysal ma kala baladeeyo, weli miyaad aragteen cabdiraxmaan cerro intaa uu faysal difaacaya qaranka? ciidan hadday tahay ciidankii waafi u tagay dareeskiibuu xidhay uu garab istaagay dadkiisu reer somaliland buu la dareen noqday. Wuxuu yihi ciidankiina inu garab istaagno sida maalina lagama maqan, maalintay qalloocato ee adkaato ayuu faysal garab istaagaa qaranimadii qadiyadda somaliland. Waayahay qabyaaladan daashatay dadka ee qurunka ana faysal beri buu ka yahay oo dadku waa isugu mid. Haddaba su-aal baan idinweydiinayaa, ma cabdiraxmaan cerro 72 sannadood baarlamaanka ahaa somaliland khilaafkiigii kala fogeynteeda ku samaystay ayaa isbedela oo muuse inuu ku bedela? Muuse waa inuu aragnimo madaxweynihii somaliland ninkii dhaliilayay kiisii horjeedaa. Laakiin markaynu leenahay isbedel, aynu rabnaa inuu muuse bedelno, ma cabdiraxmaan cerro ku bedelnaa? Ma xirsibeynu ku bedelnaa? Ma maxamuud xaashinu ku bedelnaa? Kuwan waynu soo aragnay dhammaantood, xisbiga wadani ku jira, iskuulkeen fiiraariyey, qaar ummaddii dhaceen, waxaasoo dhan waynu soo aragnay. Laakiin ninka aynaan arag sida uu wax u wadayo, in wasiir inoo noqon, in guddoomiye meel ka noqon, dowlad wax ka qabanay mucaarid ahaa 20 sannadood, dee waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe. Faysal wuu usoo sabray, maanta xaq buu leeyahay la doorto. Haddii kulmiye la bedelayo, Faysal reer Soomaaliland la doorto. Haddii laleeyahay reerka tusaale ahaan waa isku reer, iminka siduu Faysal ka qabanay wuxuu leeyahay wadani baa waxay abaabulayaan barnaamij iga dhan ah oo ay ugu talagaleen in ay yiraahdaan Faysal uu iscasilo, ragga hala kala reebo, waxyaaba noocaas ah. Faysal hadduu iscasilo, xisbigii cidee kolley cid uunbaa iska soo sharixi lahay. Waayahay maadaama oo uu Faysal yahay, hadda dadka reer Soomaaliland waxay u baahan yihiin in ciidankooda garab istaaga nin aan xoqin goobihii, nin wax qaban kara, nin dhaqaajiya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland oo haddii wax bedelaysaan, Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen ha la doorto. Taa intaas kale, nin kale miqaam sare Maxamed Dr. Maxamed Cabdillaahi Cumar wuxuu ka mid ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliland, buu ahaa wasiirkii ugu horreeyay dhinka markay noqoto dowladdii Axmed Siilaaye xisbiga kulmiyuhu ahaa. Sidii loo sugayey ee uu ahaa unba berdhigii wuxuu ka tegay xabar. Sawirka tarsan ay ku wada jiraan ayaad maaragtay ka arkaysaa. Sawirkaasi waa sawiradii uu ku galay xamar Muqdisho joogay, muduu joogay ninkii dhanaa wasiirka Soomaaliland ka ahaa. Waxaa la sheegay markaynu qadiyadiisii bedelay uu Soomaali weyn qaatay, uu halkaa xilal ka doonayo ama ra-iisul wasaare ku xigeen iyo waxyaaba lamid ah. Haddana sidii taa loo lahaa ninkii halkaas ku maqan yahay, unbaan mardhigo keliya wax ka waranay. Soomaaliland buu yimid warqadii iscasilaadii uu cabiska ku weydiisanay ma garanna inuu keenay. Xisbigii wadani ayuu tagay. Xisbiga wadani sidii caadada ahayd ka cadhooday dowladda, ka cadhooday caytamay way qaataan, ka xamar taga ee xagga iyo Soomaaliland ku kacsan way qaataan, kaka soo horjeeda way qaataan. Waa iska caadadood wixii xamar iyo Muqdisho iyo xagga iyo Huwan iyo qadaad weyn xiriir laleh inay qaataan. Marka horta Dr. Maxamed Cabdillaahi Cumar waxaan ka rabaa miyuu ka tanaasulay wadan xaflada loo qabanayo ee howlo la wadee, miyuu ka tanaasulay oo wuxuu kusoo noqday iskutaagii Soomaaliland, xafladiisa muxuu ka odhan doonaa? Taasaan rabnaa inuu arintaasi qeexo oo uu yidhaahdo Soomaaliland anu arinteedii waan kusoo laabtay, mabda'aygii Soomaali weynna waan ka laabtay, sidaahu lagu ogaaday. Haddii kale xisbiga wadaniyow waxa aad wadaan weli timir baalab baa ku jirtay, anagu Faysal baanu nahay, barnaamijka sheergareeya meel fog gaarsiiya. Aad baan idin